وحجرتك سياسيينتا أخويانا ذا دلني يرد هواينكا إيه مشرحين تكراس تحلبانا ذا برلمانكا إبش مروسده أي كل اللوجه اللي يي مسيرك إيه آيها سياسدد إبش وحيكو يشين مجالد مقدشو كلن كان أي واحد يرد اللجو ساري كراس تلبدا قال إبش وكل ذا هاي برلمانكا إدي عن دورشود تهاي جل مدوك وحنا وحجرت كير دلني يردي إيه هواينك كسر قيب جلي أي عصدين إن فرجلين تلاج جوجيو إبش isla markaana si cadaalad ah oo daafuran loo doorto kuraasta baarlamaanka ay leedahay iyagoo oo fariin ku aadan arintaasii u diray madaxweynaha maamulka galmudug ahmed abdi kaariye qorqor waxaan kan weydiisanayna inuu kursigaas u furaado oo dadka xaq u loo ku tartamaan maanta waxa u taagan dad wax garad ah culuma ah aqoonyahan ah maxaan kooraha hadba qofki dadka anfacaya inay xurriyadeena ku yimaadeen iyo rabitaankeena ayaana rabnaa laakiin kursi la boobo gobolki wax waa u tar waay madaxweyne ahmed abdi kaari qorqor waxaan ku leeyahay budnaanteedu waa leedahay doorkeedu waa ku jirtaa sida la sheegay waxaan xoojinaya oo kaliya inta iga horeysa inta iga dambeysa hadalkay dhigi doonaan oo wuxuu yahay kaasi waa boos meel loo xiraa ma jirto hadii qof iyo cod la waayay erga la soo xulaya ergadaas la soo xulaya cadaalad ha lagu soo xulo galmudug master qorqor qorqor waxaan leeyahay qorqorow waxa ku doortay ummada reer galmudug aa ku doortay waxaan ku leeyahay ummadii ku dooratay ha kala jecleysan cadaalad u samay adiga waa ku roon tahay ummada kursigaana waa u roon tahay qaranka Soomaaliyeedna waa u roon tahay aakhiradaadana waa u roon tahay dadka meeshan isugu imaaday ama beesha murusade guud ahaan waxay u baahan tahay cadaalad cadaalad darro meesha ay soo dhigto waa aragnay inaan erayga cadaalad ku celcelinay ma aha tabar ma ahane ee waxaan isleena wax loo wada sameeyaa qaad marka madaxda dowlad goboleedada waxaan leenahay waxa aad fali doontaan waxaan arki doonaa waddu ilaa iraado musharrixiinta beesha ee kuraasta labada aqal ee baarlamaanka oo dhankooda ka hadlay kulanka ayaa muujiyay muhiimadda ay leedahay in la qabto doorasho ka madax banaan faragelin kuna dhisan cadaalad leedahay qof kasto murashax uu kamid ah beeshana xaq u leeyahay in kursigaas uu tartamo sidaasna moogtahay tixgelin looga helo madaxda maamul goboleedka galmudug oo kursiga uu yaalo waxaan sidoo kale tood dhamaan xildhibaanada musharrixiinta u ah ayagana moogtahay aan rabnaa in beeshu u madax banaanaato inay ayadu soo doorato argideed ay soo xulanaysa oo ayada loogu saxay inay soo xulatane ay naqdaan kuwa moogtahay ku salaysan xulitaankaas si cadaalad ah beesha u dhexeeya go'aankeeda ayada ay leedahay haduu noqdo muxuu ahaa kii hore iyo haduu noqdo kii dambaba laakiin yaanan loo xirin qof loo xiraa iyaysan dhicin ana horta taasaan dhihi lahaa tan labaad waxaan u sheegayaa madaxweynaha in beesha murusada ay ka minaysan tahay in maanta ay buuha u diyaar tahay wax walba inay ku difaacdo inaan kursigooda aanan la boobin ixtiraam baan u haynaa qadarinaan u haynaa waa madaxweynihiini waa madaxweyne galmudug waa sidaa in lagu noqdo wadadii hoggaamiya kooxeedyada ee waxay raba qoro jireen anigu u malay maayo waa la doortay walaalkayna maxay ahayd walaalka muxuu ahaa madaxweyne qorqor marka doorashadaas oo kale sida asiga u dhibi laheyd ama hadda koorba u dhibtay in loo diido qof walba waa in uu u dareemaa sidaas oo kale inay leedahay arrin xanuun badan qof markii la yiraah waa kaa xiran yahay waxaas in cadaaladda la wada ilaashado waxaa suuragalay in qabaa'ilada qaarkood siyaalo gaargaar ay ugu dhacayso dulmi ugu dhacay inaan dhaqankeennii la yaqaanay ah marka ninka walaalka halkaa ceejida lagu hayo inaad tiraa anugu waa dhaqana ee aadan maaragtay aadan ka aamusin balse marka adiga cunaha lagugu dhahay keliya aada qayliso taasi in galmudug aysan qaban ee si wada jira looga hortago wax kastoo dulmi ah gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii looga hadlay beelweynta murusada waxay soo dhaweyneysaa geedi socodka iyo diyaar garowga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed labo
beeshu waxay walaac xoogan ka qabtaa hufnaanta iyo hanaanka ay doorashadu ku socoto, waxayna ku baaqaysaa in kuraasta beesha si xurriyad iyo xalaal ah ay ugu tartamaan matalayaasha golaha baarlamaanka ee u taagan, ayna difaacdaan xuquuqdooda dastuuriga ee ku cad qodobka 22-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 21-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aan dhaho waa qodobka 22-aad ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug qeexayana in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. 3. Kursiga aqalka sare ee beesha murusade waxaa iska leh beel. Sidaa daraaddeed, beeshu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug inuu si hufan ama si furan loogu tartamo kursigaas isagoo muujinaya dhexdhexaadnimadii looga barta. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier